15 bishii October sanadkii 1996 ayaa la dilay madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaake isagoo socdaal ku mareeyay magaalada Laascaanood. Waxaana Allah uu naxariistay madaxweynaha la aasay 20 bishii October. Isla habeenkii xigay ayaa intaan waagu bariyin ay ciidamadu la wareegeen taladii dalka Soomaaliya. 1947 oo ah sanadkii 4-aad ee taliska militariga uu xukunka qabsaday, waxaan la weydiiyey Maxamed Siyaad Barre waxyaaladii waddanka uu qabtay, wuxuuna ku jawaabay sida tan: hadal kuma koobi karaan isleeyahay waxyaala waaweyn oo gacanka uu qabtay, balse waxaan u maqan mid ka taabto aan isleeyahay waxa ugu weyn waxay noqon karaanin in dadka Soomaalida oo awalto hurday inuu hurdada ka toosay, dadka Soomaalida oon awalto ogeyn iyaga dad ahaan awooddooda iyo dalkooda khayraadka ku jira iyo iyaga naftoodu waxa ay isu yihiin inay maanta garteen. Haddaan midoodun ka soo tilmaamana matalan waxaan nimarba u garan karaa ayaa Soomaalidu in ay xagga saxaafada ama xagga tacliinta aqoonta inay ku xirnaayeen ajnabi oo dowlado kaleeto afkood iyo tacliintooda ay ku xirnaayeen, laakiin markii af Soomaaliga la hirgeliyey digmadiisa in ay u noqdeen dad ahaantood. Soomaali cusub ayaa dhalatay ayaa markaasi la sheegay, dadkana waxay u hanweynaayeen waxyalada dalka iyo dadkooda ay qaban karaan. Guulahaasi waxay dhaliyeen suugaan iyo heesooyin dadka qaarkii ay ku qaadaan guulwada siyaad, waxaana ka mid ah heesahaasi mid tan